maanta ayuu soo gabagabobay kaltankii doorashooyinka xisbiyada qaranka Soomaaliland saacada tirsamaya ayaana ka hadhay u dareerida doorashada madaxtooyada dalka wadani dalka isnaayo hadda qaranka iyo dangood ugaagno qon maya booba dulucda waxaan uga socdaa aqoontu hadda furto dalkeenu inuu xor yahay dunidu ha maqlaan rooti maalintii u dambeysay ololaha doorashooyinka Soomaaliland waxa fagaarayaasha dalka maanta codad isbeddel doono baaxad ku soo bandhigay xisbi mucaaradka isbeddel doonka ah ee wadani muujido taageerayaal oo wajiyadooda iyo sidoo kale gacmahooda bay ku lamaayeen calanka liimiga xisbiga wadani ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xurriyadda caasimadda Hargeysa muujinta cududda taageeray jamaahirta wadani ayaa bilaabantay habnimadii xalay ahayd jidadka iyo gaadiidkana waxa ka babanayay calanka xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro musharaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa kala qayb galay kumanaan iyo kumanaan shacabki ah isugu soo baxay muujinta rabitaankooda isbeddel ay doonayeen inay talada dalka kaga wareejiyaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye dadka isugu soo baxay waxay muujinayaan dareenkooda isbeddel waxaanay ku dhawaaqayeen halku dhigyo kala duwan ay ku muujinayaan isbeddelka ay rabaan shaabigi oo bislade bulshadi way israacday waxay boqoradeen wadaa waxay boqoradeen wadaa waxay boqoradeen wadaa musharax ayaa markii uu soo galay fagaaraha beerta xurriyadda Hargeysa way ku sugnayeen taageerayaal cadeedkoodu badan yahay kuwa soo buuxdhaafiyay gudaha iyo dibadda fagaarahani ayaa waxa uu jawiga ahaa sida tan iyo jamaahirta isbeddel doonka caasimadda Hargeysa waxa fagaaraha kala hadlay masuuliyiinta gobolka Maroodi jeex xisbiga mucaaradka ah ee wadani siyaasiyiin wax garad iyo sidoo kale tan masuuliyiin waxaan fariin muhiim u direen shacabweynaha kala duwan ee reer Soomaaliland muddo dheer waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynay muddo dheer ee cadaalad doonaynay waxay noo hareen wax ka ilaa laba cisha ah ayay noo hareen waxaan u baahanahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliland gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi jeex inay u diyaar garoobaan inay fartooda ku ciil baxaan 13 November waa maalinta liinta badan u soo dagaalamaynay waa maalintii shacabku iska dulqaadi lahaa heeriyada musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada baareynaya falalka rabshadaha wata ee xisbiga quusa ee sii dhacaya kulmiye oo xalay ilaa shalay ilaa darrad kula kacayay xafiisyo kamida xisbiga wadani aad baan u xambaaraynaynaa xisbiga kulmiye waa cadeed dhacday saacadiisu way dhammaatay waa arkaysaan in kulmo odaygii meel la geynayo oo la leeyahay dadka ugu yeeg inay noo codeeyaan dadku caqligooda ay qabaan ee caadaysatay inay bulshada isku dirto kaadhadhka dadka ka qaadato waxaan macquul ahayna kula dhaqanto waxaanu leenahay maanta bulshadu way bislaatay laydinma baahna laydinkana aqbali kari maayo maanta waxaanu idiin sheegaynaa in laydinka guulaystay dhalinyarada Soomaalilan waxaan u tabinaynaa fariintii ugu dambaysay dhalinyaroy mustaqbalka la dooranaya waa mustaqbalkii dhalinyarada Soomaalilan xisbiga wadanina waa xisbiga dhalinyarada iyo rajada Soomaalilan waxaa loo codkiina hasiinina codkiina sidii qof waalan oo foosto dabada ka doorasho dhaaminaya ha noqonina waxaa laala wuxuu soo wadaa ma jiro dalkan burbur iyo qabyaalad buu soo wadaa wax ogaanoo nidaam uu wadaa ma jirto kulimiyaha maanta waa kabarito waa isku mid waxaa laala waxa islaameena ma jirto geesta kala gudoomiyey kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee wucid iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbigaas ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay gabi ahaanba ka bixin xisbigaas in lana jaan qaadayaan dabeylaha isbeddel doonay ka urtay dalka ee uu hoggaaminayo xisbiga mucaaradka ee wadani isku soo wareegnay oo u soo guurnay xisbiga wadani oo aanu aaminsanahay inuu yahay xisbiga badbaadada qaranka Soomaaliland badbaadinaya halkan waxaanu ka oolaaminaynaa inaannu ka soo guuray
عبد الرحمن محمد عبد الله عيرم مشرحة جدا مدحوين إنما حزب معارض كه ودني أيا جب جبد الله الله الشعب كا وحنا وكدار عليه قامين تحزب جا ودني يهم جا وقرن كان لا دون ينو كتلة بصدو وحنا وش هاجي ولا ليا بيرن جيسو سومالي لاندو وحات هاجنته الملع لكن ملع لا كلو وحكسي كلو في بلدان هكسنينو ما انتو تاغن نحي لما انقب الله ده جمهوريه ده سومالا ده تاغيهين اوه اسبتن جماهير ده صوب حضي ما انتا ايسو صوب حضي قب الله ده انتقي اوه دمي ملع ده ده الكوات كيسة تاي اسبتن دون كاهي اسنان دون كاهي اسمان دون كاهي وحي دي ريان فرين فرين تا عدا مغلي ساوي مغشي عدا ان دوني مغشنا صدح هي طبانك النوفن بركت دي مغلي دون تهدي لهاي كبير حقيقة وحي تهي ان شعبه ودوريو ان كلمية اللي بتدون سو سياس ماها وحي عداتي ان شعبه قيم سنين وان وحين وارسي ناتو ان وحين شاگان او يهي شعب مدعي سال مغتيا هوي هنتي يا ايبي بدي وين كان الاخر كي اسو الاخر من دوان كان ولا الله يا الحسب يا وطني وكل حال ده هو دوريا مصر ماسنا بوب كهنتي لو مضى قبيا ندى غرام كيلكا دي بالك العقدة مع الشدة سياد كاريسا شغلة آن تدلي رضا أبارها بأسن اسو بضن ايا وان وشهر الله سمعيني isku soo wada xoriyo sidaasi waxa ku soo gabagabobay ololaha doorashooyinka Soomaaliland xisbiga mucaaradka ay wadanina waxa uu muujiyay cudu taageero taasi oo dhalin karta isbeddel dalka ka dhaca wa Khalid Bakayle fogaanka xorta ee Star TV Hargeysa